qodobka aan caawa ku soo qaadan doono warbixinteennan ayaa la xidhiidha hawsaarska iyo qofka muwaadinka ee dalka Netherland degan. waxaa lagama maarmaan ah in hawsaarska ama dhakhtarkaaga gaarka ah oo cilaaqaad wanaagsan idinka dhexeeyo. waxaa kaloo lagama maarmaan ah in aad si weyn isku fahamtaan. is-afgarashaduna waa muhiim. waxaad kaxaysan kartaa ruux turjubaana haddaanad luqadda Netherlandka aad u aqoon. u sheeg ogeysiina hawsaarskaaga haddaad talooyinkiisa ku qanacdo iyo haddaad ka biyo diiddaba. haddii tusaale ahaan aanad ku qanacsanayn ama aanad habbi ku ahayn digtoorkaaga gaarka ah, waxaa habboon in aad ka diga rogoto oo aad mid kale uga wareegto. haddaannu cilaaqaad wanaagsani jirin iyo isku hallayn, waxaa meesha taallaaba waa kalsooni darro. u wareeg markaa mid kale oo aad xaq u leedahay in aad raadsato. aynu gudubno waxyaabaha aad weyddiisan karto digtoorkaaga gaarka ah ama hawsaarska. weyddiiso in uu wakhti ku siiyo oo aad su'aalo kaga bogato. inta badan waxaad mooddaa in ay dadku xagga wakhtiga ay inta badan ka cabanayaan oo ay leeyihiin wakhtiga igu yar. tusaale, haddii cunuhu ku xanuunayo ama nabar yaroo muuqdaa uu kugu yaallo, hadal badan goobta loogama baahna, su'aaluhuna ma badnaanayaan. haddii xanuun soo jiitamayay ku hayo sida stress ama xanuun uurku jirta ah, waxaa markaa aad u baahan tahay wakhti dheeraad ah. weyddiiso markaa ha kala xishoonne. waxaad kaloo xaq u leedahay in aad digtoorkaaga weyddiiso xanuunka ku abbaaray nooca uu yahay, waana in aad fahansan tahay. hana ka xishoon ee weydii su'aalaha aad qabto. waxaa kaloo ku waajiba qudhiisa digtoorka haddii uu maqan yahay in aad xaq u leedahay qof isaga beddela haddii uu fasax u baxo iyo haddii uu dana kalaba yeesho. haddii aad ballan doonayso in aad ka samaysato, waa in uu muddo yar oo gaaban gudahood aad isku arki kartaan. haddii kale waad ka wareegaysaa sidaan soo sheegayba. waa in aad ku kalsoonaan karto, isku hallayn karto, oo aanu xogta iyo waxaad ku wada hadashaan digtoorkaagu cid kale oo aan shaqo ku lahayn aanu u gudbin karin. informationkaagu waa muhiim, waa confidential, labadiinna ayuu idiin dhexeeyaa iyo ciddii caafimaadkaagu khuseeyo. haddaba waxa caawa iga tala ah marka aad u tegayso digtoorkaaga guud ama hawsaarska, dhowrkan qodob ee soo socda. kow, in aad tilmaami karto muddo intee leeg ayaa lagu hayey, halkee lagaa hayaa, waa in aad tilmaami karayso. 2, ballanta aad dhiganayso ku xisaabtan mar walba bal in aad u baahantahay adigu wakhti dheeraad ah iyo inaanad u baahnaynba. 3, ugu yaraan nus saac ka hor waa in aad soo hormartaa ballanta aad leedahay, waayo ballandarro waa akhlaaq darro. hana soo kaxaysan dad aanay dani ugu jirin ballantaada sida asxaabtaadoo kale. 4, daawooyin haddaad qaadato oo aad doonaysa inaad tusto digtoorkaaga, ha ka tuurin galkii horay ku jireen. waxaa ku qoran macluumaad ku saabsan nooca dawada aad isticmaalayso, waxaanay u sahlaysaa digtoorka in uu si degdeg ah oo u akhristo dawada aad isticmaalayso adigu. 5, waxaa wanaagsan in aad si daacada uga jawaabto su'aalaha digtoorka ku weydiinayo oo aanad been u sheegin, ilayn xal u helidda dawadaada ayaa ku xidhan hadduu eedbaba kuugu soo dhiibo. 6, aad u dhegayso oo hubso in aad fahanto macluumaadka oo hawsaarsku kuu sheegayo ama digtoorka kuu sheegayo inta aanaydun kala tegin ama inta aanad goobta ka dhaqaaqin. 7, dawada laguu qoraa cure ama muddo ayay leedahay, markaa wakhtiga ilaali oo dhammayso intii laguu qoray dawada, wiig ama 2 wiig. caafimaadkaaga ayaa markaa ku jira. aad ayaad u mahadsantihiin. waxaa intaas caawa inoogu eeg talooyinkii caafimaadka. tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo.